السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرانتي وعان او وناكسان داوضي الميل قستون دقد داوان ايسان كسور لو هذا برامج كحقوق لو ساعدة هان وكلاد كلاس عطان كلسان تي في استودي سمقالة لندن تدبات كان ايا برامج كوحان كفلان قيدو ناقض بديه مانتا اي كورتشو يديين مشرحين تو تاغن حلقة مدحتني مدى اي دلك الصوماليا قولها بارلمان كا اي اغلق السرين وحانا قولها شعب كمان تكورها لي إلا إيه تطبا مشرح أو ترتمى يحلك مدح تنمدى إيه دالك الصومالية يضو لغوة دو إن مالمها صوص عدنا أي قد بدك هور تشيديان أو أي كهلان سيديد سيديد مانو والباقي دو سيديد مشرح أي هورتق الدوران بارلمان كبرسا مانتا أي تطبا مشرح وحاي هورتقين قولها بارلمان كا إيه صومالية كواسي أو قد بديه لوغو تلقلي إن أي أصو بندقان بارلمان كا إيه شعب كصومالية هالكاسي وكسو قد بيي هذا هو أيام برامج كنا كفلا قيدونا أرنتاسي وحنا مرتي يقوى محمد نور قلمه أو إلى شرح الدونا إسلام مركانا إن بدن إيش كوهاي وضبطي أي شيء دينيين مشرحين تأثر تما يحل كم ده حتني بدل الصومالية ما أنت هالكاسي قد بدها كشيء دين بل سأقوه الرئين سيف ولا قينتنا نقبل لو نمشرح أقوه الرئي هالكاسي كهلا يدل لقوة دي مشرح أحمد محمد عبدي إنه نغضو مشرحة وغوه الرأي هالكاسي كهالا يا إياه قدونكي شير قدونك ماانتا وحا أي شيغين إن مشرحة سيوسن قوبتة تشوغين إسلام أركان وكاعدور دارتي إنه حلقان هالكاسو قارب وصوحة لغوه دا إنه قدو قوغو آن كاقادة دونان حلقو قد بدي سو تشيدو دونان بلسان كوه الرأيين بشير راق الشيرار وكمد آه مشرحين تاو ترتمي حلقة مدحتين مدى سند كان ايا بارلمان كورتو دو وحا او كشيغي قد بدي لوغو تلقالي انو سو تشيدي ومانتا انو مسو استاغل او بسبوش شرحين سوماليا انا مدحوني كان او انان وحكو دعو ابا وحكو بوبو او مسو استاغل انان كو حيسي كو شقيو حانو سو استاغل دالك ايا دادك خطر تكجرتا oon horeyna u ogeyn haddana aragna meeshii gaartay fulxumadeeda in inta aan noolna hadii aan wax ka qaban karnaa ka qabano shalayto nimanka maanta xaaladda ugu khatarta Soomaaliya ku haya oo cadawga ajnabiga u badan iyo niman Soomaaliya oo iyakana Ilaahay xaalkooda u yeesay wax uga dhalacsiyeen haddii ma kartiin وقتی دودن بی این تعداده ای کودین معنلانت اما ای کبابیو هایان نداشته بود سومالیت نمکه وقتی هوره ای بلو هایان یکو آدیار و شاتیه بین هون و امفیانه این دیت رکو کبریه ایان کور تگنی آنکو کوهه و سوت شگنی اما ارگنی حال کودی سو سعودی میشه سعودان نصیب در رو امداد سومالی دو باعث نرده جوکتی آمی جوکتی مگر از مقدسیو سومالی جوکتی وین پروپاگاندین وین دعایین وحیرین گالو ایاتین مسلمان کورتیسین حالا این امانت اینکه گرایان قلی سایری سال تا وحی اوجا یکی انسان مسلمان اینکه ایکو گاله ایشیگان ایکو نقدین ویدت که ایدیم بلانت ای مالو با ایکو با بیوهایم دلگودیسه مدير البروين أركتيد السياسيات أو دمسترن يدو قرار نقل كودا عدل بوهستا هذا البدن هم مستوين وحكلي هون إذا كعصنا يا أنا جوا بشير راجع شيرار أو دكرن يسين أو عتكي جد تقانين وجه جد تقانين إن سح حشمت هي شرف له إذا كعصنا يو عتكين إن السيسان وحقب في عن أو هذا إيش الله إن أنا قفته ما قانو نن حريف هو نبيه إن أسأل سوء أمانه لكن وعم كل صورة أنا وح في عنا قبل كرو هدي هاد السيسين عتكينا وتهي إن داود يا السيدة دقي سنة سنة ما داونا يسين با إن بشير راجع شرار وكم إذا مشرحين تأثر تمي حلك ما دحت إن ماذا يدلك الصومالية يوكاسي ها أو قد بدي سي وقول تلقى لي إن برلمان كصومالية وقعد صدع عتكودا كهرتشي دي قولها بارلمانك إسلام مركان أصوب بندقاي
waxa qabadka uu doonayo iyo waxa uu ka rabo baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu qabad doono hadaba maxamed nuur qalimo oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed isla markaana ku nool wadanka UK in badanna indhaha ku haya arrimahaasi ayaan waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka xogogaal iyo falqaynta caawa ee ku aadan barnaamijka musharaxiinta u tartamay xilka madaxtinimada ee qodobadii ay jeediyeen iyo qaabka loo arki karo marka waxaan leeyahay qaybta dambana insha Allah waxa ku guuleysan doontaan insha Allah dadkan waa update garee doonaa waliba arintaasi iyo meesha ay ku dambeysay iyo qaabka maxkamaddu u soo saartay qaybta dambe ee barnaamijkeena balse marka hore falqaynta hadan ku soo hormarno balka waran maanta musharaxiintii tartamay hadii aan ku horeyno Bashiir Raaga Shiraar oo kamid ah musharaxiinta qodobadii uu jeediyay maanta Bashiir runtii wuxuu soo bandhigay qodobad uu soo habaystay inta kaloo aan dhageystay isagoo wax badan isaga mid yihiin qof walba wuxuu soo diyaariyay qodobad qurux badan ee dadku dhageysan karaan ee muddo badan laga soo shaqeeyay ballanqaadyo badan ku jiraan wax qabad badan oo qof walba uu leeyahay baaragtii hawshaasan qaban doona 4 sano soo socota ee qurux badan laakiin mar walba oo campaign olola yacni madaxtooyin la galaayo qof walbaaba uu quruxsadaa ajendaha uu wato laakiin hadhowtu waxa ka hirgali doona iyo waxa ka mar aha Soomaali kaliya inay qaas u tahay adduunka oo dhan marka olola la galaayo qof walba wuxuu soo diyaarsadaa inta ugu fiican ee dadku ku qancin karo laakiin hadhow markii la gaaro in ciyaarta si dhaba loo galo qofkii waxa laga yaabaa in 176 kan ugu fiican ayaa 6 u qabsamaa inta kale waa maareed ballanqaadyadu bay iska ahaayeen laakiin lagu waxaan leenahay kulliyta qof walba waxaad noo ballanqaad intaan maanta maqalnay bal uga dhabe hadii Ilaahay calafkaaga ka dhigo inaad noqoto hoggaankii qaranka Soomaaliyeed ee aad maanta ku haaminaysid Bashiir oo kale marka la fiiriyo waa nin siyaasadda ku soo jiray waxa oo hadallada uu sheegay kamid ahaa in uu yiri dadkan hadda shabaabka oo kale markuu soo hadal qaaday iyo dagaalkii ay la galeen waxa uu sheegay oo kale qodobadiisi marka dib loogu laabto in hadda ka hor uu dagaalkan asaga iyo dad kale oo siyaasiyiin ah ay bilaabeen isla markaana xilligaasi lala fahmi waayey haddarta dadku ay la midoobeen oo ay garteen dhibaatada dadkan ay yihiin arrimaha noocaas oo kale ah marka la fiiriyo ma isleedahay baarlamaanka Soomaaliya cod ayuu ugu heli karaa qodobada Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya hadda ummadda Soomaaliyeed uu wakiilka ah waxa looga raadsan kara cod ma hal mushkilad kaliya oo jirta mushkiladda Soomaaliya way badan tahay dhaqaalaha nabadgelyada dhinac walba ayaan waxaan jirnaa maaragtay meel hoose marka tanna waa ka qayb uun waa waxyaabaha dadweynaha ku haminayaan in qofka madaxda ah ee imaan doona inuu waxyaabaha baahida ay loo qabo sida nabadda dhaqaalaha la kobciyo ummadda bulshada oo dib loo soo celin nolosheeda karaamadeedii iyo maaragtay la jaanqaadkii caalamka sharafteedu la soo celin qof walba waa wax uu ku haminayo marka tanna waxay ka mid tahay ballanqaadyada iyo waxyaabaha shacabku ay ka rabaan inuu qabto marka waa ku amaanina hadii Ilaahay maaragtay ku sima oo helana dabcan waxyaabaha uu noo ballanqaaday mideeda kale waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah ee noo wakiilka hadaan shacabka nahay in qof walbaaba khudbadda uu akhriyo meel loo dhigo iyadoo qoraal ah si hadhow waliba baarlamaanka marka ugu horeysa sida guddiga doorashada ay soo jeediyeen oo kale musharax inta hadalka uusan bilaabin ka hor baarlamaanka ayaa waxaa loo qaybinayay khudbadaasi oo qoraal ah taasi oo dad badan ay u arki karaan in wax badan ay ka duwan tahay xilliyadii hore waa sax waayo wax walbaaba waxba laga bartaa waxaan soo marnay waqtiyo badan oo aan qofka la xisaabinaynin ama uu intuu mikrofoonka iska soo istaago wuxuu doonaa inuu noo sheego aan qoraal iyo waxba laga reebin laakiin hadda xogaa nidaamka uu ka fiican yahay qof walbaaba iyadoo qoraal ah inuu keeno xildhibaanadan waxaan leenahay waa inaad arkiifyada aad gashataan weliba waxaan codsanaynaa qaabka waxyaabaha hadda ka bacdi aan isku xisaabin doono waa hadda inaan dhab u xisaabtamin horumar la gaari maayo si fiican
waxaan jecelnahay lixda bilood walba qofka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladda shaqeynaysa in la yiraahdo lixda bilood walba imaada baarlamaanka hortiisa waxaad qabateen iyo waxaad idinka dhiman noo sheega qof walbana uu sameeyo target waqti uu ku qabanayo arrin walba haddii uu ka dib dhacsan yahay hadduu on time ku qabtay in every six months lagula xisaabtamo waa gartay daawadayaal weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka oo aan jecelnahay in musharaxiinta maanta hadlay mid mid qodobadooda meelaha ugu muhiimsanaa ama waxyaabaha aan isleenahay xilligaasi waxa ay ahaayeen xilliga ay ka doonayeen baarlamaanka waxyaabaha ay aada u danaynayeen oo kusoo celceliyeen inaan mid mid idinkugu soo gudbino iminka waxaan jeclahay inaan u gudbo oo qaybta farsamada aan ka codsado siciid cabdulaahi deni oo ah aqoonyahan soomaaliyeed aniga oo aan ku kalsoon kartidiinna xasiloonidiinna xilkasnimadiinna waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shan laamood oo aasaasi ah aan u arka in looga samata bixi karo dhibaatada dowladnimo ee baahsan arrimahaasoo kale ah dowladnimo maamulka dowladnimo wuxuu maareeyaa dhaqaalaha siyaasadda iyo awoodaha lagu maamulo dhammaan waddan arrimihiisa wuxuu ka kooban yahay hab u socodka hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka iyo xalinta arrimahooda maamul wanaaggu waxaa kor loogu qaadi karaa samaynta sharci ka hufan eex iyo musuqmaasuq waxaha dowladdu waxay mas-uul ka yihiin shaqadooda iyo helidda bulsho rayida oo ka qayb qaadata arrimaha dadweynaha iyaga oo raacaya dhammaan sharciyada asalka dowladnimadu waa sarraynta sharciga maamulka wax ku ool ah hoggaan hufan la xisaabtan siyaasad deggan ka fogaansho wixii xadgudub ah iyo sharci dejin wanaagsan qaabka dowladnimo waxaan ku xusaynaa qawaaniinta iyo hindisaha siyaasadeed ee khuseeya arrimaha soo socda arrimaha hoos hoggaan nabadgelyada isfahamka iyo isdhexgalka la dagaalanka musuqmaasuqa hirgelinta dastuurka isdhexgalka bulshada rayidka iyo xiriirka caalamiga amniga si loogu sabata baxo colaadaha daba dheeraaday ee bulshada soomaaliyeed haligay loona gaaro nabadgelyo iyo xasilooni taam ah oo u suuragelin kara in dadka iyo dalkuba dib loogu soo dabaalo nidaam iyo kala dambayn sharciguna gacanta sare yeesho run ahaantii ummaddu waa in ay fursad u heshaa xasilooni isdhexgal nabad ku wada noolaansho iyo horumar kasta oo nolosha adduunka u baahan tahay lama huraan u ah in qof kasta oo muwaadin uu helo waxaan aaminsanahay in la dejiyo qorshe nabadgelyo leh miisaaniyad iyo istaraatiijiyo fulineed oo isugu jira mid dhow iyo mid dheer dareenkayga koowaad waa hagaajinta iyo sharci u samaynta ganacsiga khayraadka waddanka horumarinta warshadaha beeraha xoolaha nool dhulka kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha federaalisimku waa hab dowladnimo oo awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dastuur ahaan wadaagaan ilaalinta madax bannaanida qaranka federaalku wuxuu taabo gelinayaa gaarista arrimaha u dhoweynta nidaamka dowladnimo iyo ilaha dhaqaalaha bulshada ilaalinta wadajirka caadooyinka iyo sifooyinka qofka ama bulsho sida hal abuurka lahaanshaha awood waxqabad ee dhaqaale awood dhaqaale abuurta aqoon oo dhan karti xirfadaha khibradaha iyo caqliyada tababaro xukunka iyo xikmadda wanaagsan ee qof ama kooxi ku leedahay bulshada hogaamiyahaasna waa aniga oo idin hortaagan mudanayaal iyo marwooyin ugu dambayn waxaan iga hal ays ah howlka madaala weli waa hogadi baaqaygu waa hoggaamin iyo shaqo hufan dharaar iyo habeen waxaan u taagandonaan doonaa dhiirigelinta kasabka iyo horumarinta dhallinta soomaaliyeed ee rag iyo dumarba leh deegaanka iyo waxkaqabadka nabaadguurka waa arrin iyadana aasaasi u ah dhaqaalaha aan ka fakerayo waxaan iyadana aan arrimaha bulshada saldhig u ah qaxootiga iyo dadka barakacay oo aan runtii ahmiyad weyn siinayo waxaan aada u rajaynayaa cid kasta oo dal kaleeto qaxooti ku ah oo sharaf iyo karaabo aan ku haysan oo daryeel iyo dowladnimo aan ku haysan oo meel gaara lagu qoqobay waxaan si deg deg uga howlgelayaa inay dalkooda ku soo noqdaan oo baahi loo fidiyo kuwa dalal kale qaxooti ku ah ee adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho iyo mid nololaad ku haysana waxaan ballan qaadayaa in loo diyaariyo sababtii ay ku soo noqon lahaayeen si ay arrintaa wax uga qabtaan sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda
ee dalkeena ragaadisay ee ka dhigtay siyaasad arrimaha dibadda oo qof mas'uul ah u leeyahay waxaan ballan qaadayaa siyaasada arrimaha dibadda inay ka qayb qaataan dhamaan hay'adaha dawladda oo ugu horeeyaan baarlamaanka siyaasad cad iyo aragti cad oo arrimaha dibadda ah in baarlamaanka iyo dawladdu wada jiraan horumar lagu gaaro ee dalka Soomaaliya ayaa kaasi u ahaa oo qodobadiisa ka horjeedinaya golaha baarlamaanka Soomaaliya taasi oo ahayd qodobad si aad loo soo diyaariyay ee aqoonyahan qarimow ee waad arkaysaa Saciid Cabdullaahi Dani ee waxa uu maanta ka mid ahaa dadkii ka hadlay ee baarlamaanka hortooda isla markaana si aad ah qodobadiisa ee dhagta baarlamaanka ay loo raacayeen ee ma isleedahay wax badan ayuu soo kordhin karaa hadii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya guud ahaan qodobooyinka ay jeediyeen markaan dib ugu noqdo midna mid kama liidan inkastoo hadalka soo gaarintiisa qof walbaaba uu sida u soo quruxsaday uu u hadlay oo badan ay akhriyaan qodobada la soo diyaariyay ballanqaadyadu waa kuwa dhan yihiin laakiin wax loo qabsoomi doono ma aanan ogeyn iyo shakhsigaana inta uu ka dhabayn doono inta aan u suurtageli doonin mid ka mid ah xitaa 100% uma suurtageliso taas waa wax hubaala laakiin si qofkaas soo baxa un in maaragtay baarlamaanka uu inuu wax xisaabi isagii dowladdiisa oo un lagu maaragtay cadaadiyo bal in 100% wuxuu noo sheegay maba suurtageli doontay laakiin 100% xitaa ama 50% inay Soomaaliya u qabsato inta uu baan ka rajaynaynaa ma aha anagu hadda isma lihiin waxay sheegeen oo dhan ama qof walba wuxuu sheegay oo dhan way suurtageli doonaan mana suurtageli doontay xitaa Yurub iyo Mareykanka keenay adduunka kale laakiin markii ay sameeyaan ballanqaadyo noocan oo kale musharaxiintu isla markaana ay ku soo baxaan si aad ayaa loola xisaabtamaa haddii qodobadii hore ay muuji waayaan ama ay kasoo bixi waayaan waxay wax u dhibtaa sumcadooda ama doorashooyinka soo socdo kale hadday u tartamayaan marka laakiin Soomaaliya kale waxaa la yiraahdaa haddii musharaxu uu ku guul daraysto in markuu madaxweyne noqdo uu ballanqaadkii fuliyo kale dhibaatooyin badan oo sida usii badan kuma yimaadaan maxaa arrintaasi sabab u ah waxaa sabab u ah baarlamaanka jiri jiray si dhaba ulima inay xisaabtami jirin dowladda horta sideedaba dowlad waxaa xisaabiya oo ay ka baqdaa waa baarlamaanka baarlamaankan wuxuu wakiil u yahay shacabki soo doortay inkastoo shacabku una soo dooran xildhibaanada haddana waa dadna wakiil iyagaasan wax rabnaa marka inay noo xisaabiyaan ay nidaamkii hore oo ahaa qofka inuu iska ballanqaad ku sameeyo maalintii la doorto ay ugu dambeyso waa dhowna markii la yiraahdo waa la xisaabiya uu qaar ka mid ah intuu heshiis la galo uu yiraahdo motionadaas lagu xisaabinayo ama dowladda lagu xisaabinayo naga joojiya in la iska daayo oo ay ka dhigaan wax routine ah haddii la yiraahdo every 6 months bilood walba waa nidaam xisaabinaynaa dowladda ay routine tahay oo wax aan laga boodi karin ay tahay nidaam qoran u yahay oo lagula xisaabtaa oo lagula xisaabtamaa u geeyay 6 bilood inay soo dhowdahay ee qofkii waxba u qabana marka waxaan dhihi lahaa in laga dhigo wax joogto ah 6 bilood walba in la yiraahdo prime ministerka iyo dowladdiisa inay yimaadaan baarlamaanka wax u qabsaday u sheegaan ilan wax walba hadaan target loo yeelno la yiraahdo waa open check iska wad 4 sano markay sii dhamaanayso uu baarlamaanku yiraahdo maxaa qabsamay taa waa wixii horan ku fiil garownay waxba nagu qabsoomi waayeen laakiin haddii la yiraahdo waa different now hadda waa ka duwanahay baarlamaanka hore kan waa ka duwanahay waa ka duwan yahay dad aqoon leh wax xisaabin kara nimanka madaxda laftigooda qaar ka aqoon iyo cilmi badan ayaa ku jira haddii la dhihi lahaa economist haddii la dhihi lahaa xagga militariga haddii qayb walba oo ka mid ah bulshada way ku jiraan baarlamaanka haddana iyaga guddiyo hoosaad samaysan doona waliba si dhiibli ah wasaaradda hore si shaqayn doona marka in waxaan rabnaa si dhaba inay ula xisaabtaan sida baarlamaanada reer galbeedka oo kale ay ula xisaabtamaan oo ah maxaad qabatay ila waa lagu doortay waxaan jeclahay in markaana aan u wareegno musharaxa kale ka mid ahaa musharaxiintii maanta baarlamaanka hortiisa qodobadaha ka jeediyay isla markaana u soo bandhigay golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha uu doonayo ama uu higsanayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya isla markaana kaga codsanayay in ay baarlamaanku arintaas dartiis ay u siiyaan codkooda si uu u noqdo musharaxa kali ah ee ku soo haraya iminka waxaan jeclahay inaad idin soo gudbiyo sekriye maxamuud xaaji cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta hadallada kulkulul
oo waliba si aad ah u soo jiitay dadkii daawanaya iyo waliba baarlamaanka Soomaaliya waxaan rabaa dawlad qaranimo buuxda leh oo la jaan qaada qarniga 21aad inay dhisanto waxaan rabaa xurriyad iyo madaxbanaani ku saleysan guul iyo gobnimo waxaan rabaa sinaan iyo cadaalad bulsho oo ka hufan eh nin jacaylaysi qabyaalad musuqmaasuq laaluus xatooyo xoolo dadweyne iyo wixii la halmaala inay nabaradaas danqiyaan oo tooreyn la dhacaan oo soo xasuusiyaan dadku waxay iseeleen ayagoo dadku iloobeen waxaan doonaynaa hoggaan nabarada sii biskoodsiiya oo masaajo mariya oo daawo mariya ayaan doonaynaa dib heshiisiin dhaba waa inay ka dhacdaa heer caasimad heer gobollo heer degmo heer tuulo ilaa heer baadiye waxaa daliil u ah dadku inay iloobeen oo ay israbaan roobka yaroo ka daay gobolka bari dadkii soomaalida oo dhan baa tegay waana lagu soo dhoweeyey marka hoggaankii baa maqan wax kale ma maqna haddii hadduba hoggaanka la ii doorto waxbaa haysataan waxaa naga maqan ciddii maamuli lahayd hoggaankii maamuli lahaa waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed weeye meesha u baahan shaqada bulsho caafimaad qabta is-aqbalsan is-jecel is-qadarisa xidid iyo xigaal ah in dib loo abuuro waa abuuran tahay laga shaqeeyo dawladdii ka shaqayn lahayd la dhiso haddaan hoggaankaasi la helina la heli maayo waxaynu nahay dad kulligood barowd ah oo isla weyn dad qab leh waxaa isu keeni kara dowlad soomaaliyeed dad ka dhexaysa weyn haddii kale isaqbali mayno waad ogtihi nooca dowladdu wuxuu noqon doonaa dowlad muwaadinka soomaaliyeed xuquuqdiisa kaamila siisa dowlad qof qof kale dembigiisa aan saarin waxaan la soconnaa inay jiri jirtay markii qof dembi galo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa in dembiga loo qabsado ilaahay 1500 sano ka hor buu wuxuu inoo sheegay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa intaasoo jeer bay qur-aanka ku jirtaa dowladaha aan muslimka ahayn baa isticmaala haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba khaasatan dowladaha reer galbeedka ninkii wax bi'iya xaaskiisana lama taabto caruurtiisana lama taabto qoyskiisana lama taabto marka dowlad ku dhaqanta xuquuqda muwaadinku leeyahay xurmaysa waajibaadkeeda ka baxda dowlad casri ah oo la yidhaaha dowlat almuwaatina waxaa carabiga lagu yidhaaha dowladda qofka muwaadinka ah uu leeyahay waxaan rabaa in yar inaan kaga taabto hogaamiyaha aan leeyahay haddaan la helin waxba inoo suurtoobi maayaan oo waxa wax inoo ka baceen waa hogaamiye xumannimada cabirkiisa halbeeg buu leeyahay halbeegiisaan idin sheegaya wax yar inkaga taabanayaa waa idin xasuusinayaa waa wada taqaaniin waayo culumta islaamiga ah iyo culumta dunyawiga ah labadaba way ku jirtaa leadershipku waxaa ka mid ah uu ma akhrinaba dabcan madaxweynaha shaqadiisa ugu horreysa waxa weeye ilaalinta dastuurkaas waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka ilaaliyo inta aan ku leeyahay dastuurka inta warqadda goosto masawirtaa waxaan ku dhegsanayaa qolka jiifka musqusha baawurka albaabkiisa si aanan u iloobin si madaxweynihi ra-iisal wasaaradda ma aysan isugu dhexin saasaan yeelaya xarfiyan baan ugu dhaqmiyaa haddaan ladin waxaan rabaa dowlad u naxariisata dadkeeda inay noqoto waxaan rabaa dowlad kaga dayata nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebigeenni iyo naxariista korkiisa ahaato xurmada iyo xeer dhowrista dowlada abubakar sidiiq kaga dayata deeqda iyo daacadnimada dowlad
عثمان بن عفان كذا يتدغدي محاها يدا عن ماذا دولة كذا يتا عدالة يهرب ذيك عمر بن الخطاب دولة علم حكمة كذا يتا علي بن أبي طالب كرتون حريص نبي له كركو لهاتو دولة كذا يتا التكنولوجيا ذي عصرها دولتها عالم ك كهر مري وتهي داوديال سيده داونايسن بسكري محمود حاجه عبدي ايوها او قدبديسي بارلمان كمانتي كهر جيديني ان اقويهن قليمو ان سيده ادو جيدي ان سكري وحو كميدي هي اقويهنده الصوماليه قرب جوجتنا اه اما كان مشرحين تا او اهل كما دحتنا مده دلك الصوماليه ان مده اهنا معارض سو اها مانتا قدبديسا ايو بارلمان كورتيس كجيدي سيده سو اي تاي واحد لبان ان سيده اركتا قدبديسا عقلتهم واحد قطبت حماسة لهاي هيد ويا حماسة لسنيد ويدينها سوماليات وحياه بدنو مسكحه ذيك الجوحة هينا وكده واجي وشعبك سوماليات واحد موداني هو خديان كتير جي دول ده درس كه كوا يعني إنه لا ديل جراين دون ومارتي سكده وندرك كلا ولا دق من دون أي شيء جي كل إنتو مركي لجارو حدو هجان كنا وحكا كانوا قندوني وها كانوا قندوني وعارك دون الله كان قد بدي سوي حماسة ليسنيد وأنا هذا الذي لقوا يقاني أو يعني ديرنا كوكولاي لقوا كوكولاي لقوا يقاني إن وحيانا وصوقة تقل إثيوبيا كلا يا كم إذا هاد إن إذا ما ذا وصو هذا القادة إذا ما ذا ميدو أفريقيا إن وحيانا هذا الله أو شيء وها كم إذا إن أي سن صور تقل هاي إن إذا ما ذا أي كإلاريان سومالي سومالي كلا مر والبعض ورد قفل بوم رحنا قرعة وانو حسابك ودرس لا ان عيدن كان شيء اي كبحة ودنك وفيرس بلان وانو كان اكتها سيدا اقول لك سبب ان سعيدن صوماليات او لسان او اود لي بدلي فراء من صوم وان هكتر مركز الباب انا سوى حيرتي ابن قطو قرن جيرا وافرت الباب وحيريين ايه حتحقلين نهشاء نبت قليها دي قدها نادي العالين كرتها مگه قفل بود مشارها و اینو کتی رگل این عیدن کانی است که سی جوان افتی است. وای وقتی بلی این وسی وای خدا بده. تگان و عیدن. بله. سی ادات کردن ولق قیب سدان. نه بیه ادات کنم. سی ادات کردن ولق قیب سدان. نقد که تلفن کاین دنیا این انسیو. آنی گفت ادات که قار مرمر سی دو هنسی ایو کنه چانیس کوده او هلان و برامش که وقایب قاتان. هلا و سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله برگشت. مگه آقای میشه نگه سو وای سر آد اسو کوی. مجيء وعبد الغني جبهارون وقصة وعي دلف جرمك هي كسر هو برنامج كذي على صعاتي وبال سيدا دو على تقط بدي ما أنت يولي بمشرعين تهدا أن سوق قد بناء يولي بفكر كلكوا أدر هذا آدو سوق كوبي وقت يكون هاي أوجيس وهذا ما تيوا وحط ضمان مشرعين تسوق دوينيا وحنلا مشرع يور يخط بدكوا هذا اللي جحنا إيه وحواي وحقها اللي عارفين تحقيق ذا أو جستة وأم وددين صومالي ذا يا مدريها لو كحشوت يعني كعب صوت أم با سيدك لو ولا حتو وحن رجينا حقيق ذا تابسي مركا وقد بذات آد بإيسو جيزة تيوانا وعي الصحة ذا عن جاء الله هاي وأركتي ذا كجرة صوماليا أباهن إن يعني مستقبل كدو كان ديربا وحلقة قبطو سوا أركتي ذا مدي ذا كلا وحواي جبريل مشرح جبريل سيف وناكسن وحلي ضمان مشرحين تو جبريل إيه مشرحين كلا وينوصو سعودان مركا الفكر أهان ما عاد سلالة المشرحين سلالة هاي ومشرحين تي هذلي وحيابها أو تابتي وحا إن غوكران كوو دادك الصومالية دو حتر أولاد أيضا مشرحين كلا أولي إن أصو صعودان أنت هدى أن سوق بدبن ومع سندا مشرحين تهدى كهذا الشيء وهدى ومشرحين تقودوا وذا شرحان ما شيء بس المشرحين تهدى أكالي كوو هدى هذلي ما شاء الله كوو هذلي يعني وحن سودوينا مشرحي يعني مشرع حقيقة أن أوجد بو داوديال مشرح
جبريل إبراهيم عبد الله أيها وحى أكمل أها مشرعين تي مانتا قبضها كورشي دي سيقولها برلمان كصومالية المشرع جبريل أيها وحى وها مت كمدة مشرعين تي قبضه ذا مانتا سيد آت كأح اللي بان هذا يوربا أبوي هذا الصومالية بدها يدرد وخصوصا أي سيد آه إنها وها ين إسلام أركان أي وداونا ين ما دام وها قف أبوي هذا دائر ووربا دنا يرقى إن بدلنا اللي قفيلة يي إن وسوق بتبدونا وحيلها لأن يلا إيو قاب كل هور مركرو إن بالمرك هور أنا لدا ولا قد بدي أمان تكيد شيء إن برلمان كا إسلام كان أو كذا السنة يي إن عدك هذا أي سيان واللي في مرة هذا المسؤولية قرن في إن كمل نقض سياسة ده وحن كذا كوكن عصرا شق هذا أن أهي شعب كصومالية أو ستة أو سبعة من السنة لو شو ده حالة دلك كجرا يا مغناشها وجان دعده كانت الجمعة باهدة أمة الصومالية أيها أقولك لفي إن أنا سكوس وشرحه جعدة ماذا وإني ماذا وحان قبعة إن قارب الله إنك إنك مده وحلب حلب عن ذا إيمان تكسر من هول كان لفت جينو إن أقوان كامد لماذا قادتين أو شقدين كسر تكتين سأمة ده حقوق قبتان بد بعدين ذلك دينك وواجب سلامي أه وأنا واجب ودنيا مدن يالي مروين حلب عن ذا شرفت له وحان هل كان إنك كسر قد بنيا أركت سياسة أقوان أو كوي جهان أركت إذا قد ألقد جهينه ذلك أفرت سنة سوسة يوضد الله مر لها باسمها الدولة الصومالية وكتر جميسة شعبك الصومالي برنامج كان كوبن ماها برنامج حكومة ذات بل سوى عرقتي قود وهدي الله يوافجي إنا نقض مدحوينها الصومالية أن دونا يو إنا كوهو قاميو دلك يهويو ما هي قف كمار مطلدة يعرقتي ذا سياسة ذا إي مدن ياشا يهور فردية ما هي قف كليجي هو قامية مسكع ديسة صاحبك أما صاحبك كوبن له أو طلدة يكو كوبن تهدد يرو كوبن حلما نضا شرفت له هدي عدكين يقول آمنتان وحن دوني يا إنا بس صومالي عصب أو دمير كا ودني قاله ميت كا أو إسقدر رسا إسكشرفتا كرامي دو أمد صومالي دي بسوع لسا برنامج حكومة دا وحا حلك ساري هاي رئيس الوزارها أم بوزير كا كواد يعني مقعاب دونا وزير كواد يا وحا واستعمال دونا أركتي دا قود وان إذين سو قود بين دونا إساقا أكو جانقوني برنامج حكومة دا أي قبانيسو وحاسيدو كل وزير كواد سو بندق دونا قرشاها بقول كمالين إيسو سعوتا وحان ربا إنا كلا عدا هاي مسؤولي دا عاوة نقل السوقا يو داد كينا مشارحين تما دحوينا أح إيه شقادو إقامان دونتا حكومة دا لبات دهارو دا عدا سيلو قبت بادو وحان هالكا إذي كوكسو كتبيني عركتي سياسي دا أو تابانيسا عركتي سياسي دا أو كوبان أو تابانيس طبان قضب قرال كاس سوق بوحا دنيا لا وحان كوب اللابي إنا قضب كوور ري وحاوي هاي سوق دا عدالة دا إدي بوديسكا hay'adaha gargaarka sida ula socotaan dagaaladii sokeeyay ka hor dawladdii Soomaaliya soo mar dhamaantood waxa burburiyay cadaalad darro ummada Soomaaliyeed waxa kala hay cadaalad darro cadaalad darrada ayaa sabab u ahayd inay burburto jiritaanka ummada Soomaaliyeed guud ahaantiis qodobka labaad oo laga dhawaajiyay wuxuu ahaa dib u heshiisiinta cadaalad ma jiri karto hadaan dib u heshiisiin jirin dib u heshiisiin ma jiri karto hadaan cadaalad jirin waxaan ummada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa mana doona waqti aan kaga qaado qoraalka idin soo gudbiyay إن قدر كلا بعد وياه ديموشيسين وحيلا هانتون تلعبوا وجي أو ميمسن ديموشيسين وامد برشة أو مد الصومال إن سجوس ولا وينه قدر كسد أحد أو وقت بدل حقيقة ربينا إن قل قرال كيس أهل إنسان وح وياه تدرجلين تحصلون إذا هي سجود أمنية أو مهمة قاس ولا مد الصومال سيدا أول سعتان أمنية وانولشة أو مركز سوتو سين ساك مركز ثلاثة صبح دكنيسي وح معقول إنك فكر إنسان أمنية جا وحاول قلم بوحد الله سين روسا من دورا هذه كابياش سيدا أنكر كسر شجع هذا عدالة سال الله لك لسون بوحدة يولد شقين أحمر الدولة قبل يده يدولة ده حد وحتى لا أمانك ذلك كغيب قلي دولة قبل يده ما لب ذلك كمدة نبض بوحدة أيها كجرتا نبض داس يده أنا وحا كيني دولة قبل يده أيك شقين وحن سيدا كله حول دونا قبيرة صومالية أو تلك جيستا أو سراكيشي أو رعيدا كأ إن يصير جوكتا تلا أوسيان هذا أمنك قصير وعلى الهول قلنا يا قل يا شطرنك يا يسوعان ليلة سوى عن قلب واحد أمضى صوم عليه لوجو جيسو دجال الجوكتا كل جرب بارلبانك وحن حقيقي جرينا بارلبانك يا قلها سرع لما ضب إن أول شيء قين دون سوى فئة أو كل سونية أو حرير أو عند دجال سكية هن تحسن وحن بلغ هذا إله وحن بلغ هذا كرهتينا كبلغ هذا إن أرمى هذا قالها أو أن سلاه هي مهمة قاسو ليه هي وحن ربع إن فرت كفيقة أرمى هذا قالها dagaalaha Soomaaliyeed dibaato badan aan naga haysto wadankii shaqalaan ayaa ka jirto sida hadda laga dhawaajiyay shaqalaantaasna waxay abuurtay guud ahaan dalka oo dhan inay saameysay in dhalinyarada hadda aan ka shakiinay waxaan rabaa wiil dhalinyaro ah oo badda ka talaabsanayay badda cas
وأنا يلا هدلي وبحي دون وكتجي دون تمركو كسر مركو تجينا إلهي سبحانه وتعالى وكبد بهذه ودنا كمركو كسر نقدت كورا السبع كجرا وعبيري لا بلد كبعد وأكون غنيا وحير التضابط نقف كل سعة أياد متى هذه السيدة أكون غنيسا ودنا كتبديس أكون غنيسا رزق وقادنيسا وعبيري بقولكي بصد فرصة بانهستا بقولكي بصد إن بعد لقيا با لكن جدها سومالي مركي جو بقولكي بقول خسارة كبا ورجحهم هيسة دنيرة سومالية شغل الآن هيسة دنيرة سومالية وحن كوار كمجال هذا إسطنبول ويل دنيرة وعبير وحن ربع سركال لنا نقضه وأسكت دي سركال أيضا كجامعة الإكتاب مرة ودمير ربع محمد يار اللي راد نجعله مجال إسطنبول أرديه جامعة كميديا وعبير وحن وعي مركان تقول إسبور ربع أيضا كوه حلوير هذا جيات تقانا حلبان كيدوي هاي وعبير حلبان ملي عد تقانا ملها وحن ربع سكر لنا نقضه هاي وعيد عيسى إن سركال نقضه ninka dhalinyarada meel uu ku soo noqdo la yahay waxa jir dhalinyaran ku arkay jaamacadaha dibadaha ku nool oo dhamaanto sanad ku dambeeyay marka jaamacad ku jirtid cabsiya ku galeysu waa sanad ku qurux badan afar xisid oo jaamacad ka bixisid dhalinyarada waxay yiraahdeen qaar kood aan arkay sanad kasta wax isku deynaan aan dhacdo sababta uu dhacayna wax kale ma cid xataa u tagna malaha Soomaali lagu soo dhaweeyayso malaha إبراهيم عبد الله أو كمد أح مشرحين تأترتم يحلك مدح تنمد الصومالية كوا قعد عط أيوها أو kordhii dhinay golaha baarlamaanka Soomaaliya qodobadiisa ku aadanayd codsiga baarlamaanka Soomaaliya oo ka codsanayay inuu codkooda siiyaan si uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya ee aqoonyahan qalimow ee Jibriil qodobadiisa waa dagaysatay waana daawad ee sideed kuula muuqata qodobadan iyo waliba waxyaabaha Jibriil laga filan karo Jibriil wuxuu ka mid yahay horta dadka siyaasada Soomaaliya ku cusub kastoo activist oo xaalada hawlo kala qaban jiray u yahay ee bulshada wax lagu qabto laakiin siyaasada uu ku cusub yahay marka de balan qaadiyada uu sameeyayna waan dhageysanay waxaan leenahay hadii qof walbaana inta hadashay ama inta hadli doontana qof walba targetkiisa ama hadafkiisa wuxuu yahay sidoo ku qancin lahaa xilbanaanada hor fadhiya si uu cod uga helo marka qof walba wuxuu soo diyaariyay in alla intii uu isleeyahay waad ku qancin kartaa bulshada kulli tabacad ma leh laakiin inta hor fadhida ee loo geeyay in codka bixin doonaan sidoo ku qancin lahaa si walba aad wuxuu ka dhabeyn doonaa wuxuu ka dhabeyn doonaa bulshada kale marka cod ay leeyihiin waxay tahay in ay qaar badan oo kamida bulshada ay xil dhibaanada saaxiibo iyo waliba ehel iyo qaraabo iyo dad badan ay ku dhex leeyihiin isla markaana laga yaabo qaarkood markii shacabka Soomaaliyeed qaybtaasi ay daawadaan oo kale in qofkaas ay kula taliyaan in codkooda ay siiyaan een qofkaas ay u arkaan inuu yahay qof wadanka samata bixi kara marka Jibriil oo kale een dadka sida aadka ah een maanta een dadka Soomaaliyeed waliba dhalinyarada ay isugayeen ayuu kamid ahaa qodobadooda een marka markii qodobada uu jeediyay ka bacdi maxaa kaga baxay wuxuu kamid yahay dadka tartamayaasha ee qodobada quruxda badan la jeediyo kamid yahay wuxuu isku dayay inuu qanciyo xildhibaanada meesha fadhiya laakiin xildhibaanada ayaa laga rabaa qof walba aqoonta ay u leeyihiin inay mideeda kale xildhibaanka hadduu saaxiibo iyo dad leeyahay saaxiibada iyo dadku u leeyahay labadoodu iyaga laftooda fikrada kale bedelanay leeyihiin mid wuxuu leeyahay hebel waa fiican yahay midna wuxuu leeyahay hebel hasu maareeyaa noo qaadin marka isaga laftiisa waa confusion kaasi ku abuuri kartaa laakiin waxa fiican inuu wuxuu ka arkay qofkan iyo wuxuu yiri isagu go'aanka gaar waayo isaga ah go'aanka ugu dambeeya isaga leh sifa marka inay iyagu si aan barnaamijka aad u maasaa taqalimo si aan ugu sii gudubno qaybaha kale ee barnaamijka waxaan jeclahay in qadka telefoonka anoo aad u soo koobay waliba inaan qadka telefoonka hal mar u laabto halo assalamu alaykum hello walaa ku soo koobay barnaamijka magacaaga meesha laga soo waayay walaa waa ku dhawahay magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdirafaal Cabdullaahi Garaad waxaan ka soo hadlayaa West London haye adoo soo koobaysid marka qodobadii maanta iyo kuwa hadda aad daawatay iyo markii aad isku soo koobtid maxaa is leedahay qofka is leedahay shakhsigaasi Soomaali uu sabab tabaxi karaa xilligan walaalow dadka adduunkana bay ka dhacdaa qofku markuu campaign galayo wax badan buu ballan qaadaa aqbaar fiican waa soo gudbiyaa haye laakiin markuu kursiga ka fadhiisto waxaa laga yaabaa taladu inay meel kale la aado haye dowladaha hadda isbedelay oo la eedeynayo waxa ay hadda afar saar nin oo hadda hadashay ku hadleen si fiican bay ku hadlayeen markay qoyeen kuraas haye marka aan qadameeyo anigu kolba saddex qof halkan ka hadlay
ninka ugu horeeyo la yiraahdo Sakariye Ciid Cabdullaahi Jari iyo Jabiil saddexdaa nin khudradaha ay jeediyeen aad iyo aad iyo aad baa ula dhacay laakiin waa soora waxa arbitrakaan waxaa la rabay inay talada qodobo ka qaataan oo berri ku codeeyaan waa baarlamaan Soomaaliya si fiican anagu waa iftiiminayna talo iyo aragtiya ku leedihiin cidday maanta doortaan baarlamaankuna waxaan ka codsanayaa inay qiimeeyaan hadallada musharaxiinta oo weliba anigu Jabriil aad baan kusoo dhowganay waa nin dhalinyara waa nin daayar waa nimar oo dad qabin nin aqoonyahana aad baan usoo dhowganayaa Jabriil inuu hoggaanka aad wada ugu mahadsantahay fikirkaaga anaga weli barnaamijka bartan kaga jirna ayaan waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo gudbiyo haddii ilaahay yiraahdo mid ka mid a musharaxiinta halkaasi khudbadaha ka jeediyey musharax sheekh shariif sheekh axmed oo ka mid ahaa dadka sida aadka ah indhaha loogu hayo khudbadooda maadaama madaxweynihii hore ee dowladii kumeergaarka ahayd ee hadda dowladda jirta ka horreeyay uu ahaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha cusub ahna musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimadana uu ku wareejiyay xilka waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabay ugu muhiimsanaa khudbadii uu jeediyey sheekh shariif sheekh axmed waxaan la soconaa ciidamada hadda jooga ama maxay ahaato ciidamada hadda noo jooga magaalada muqdisho iyo kuwa jooga gobolladaba waxay ku abuurmeen marxalad mucayana oo keentay inay sidan xaaladdu ahaato dhammaanteenna waxaan higsanaynaa inaan aragno ciidamadeena qalabka sida oo gudanaya waajibaadkooda si loo helo amni buuxa oo qof kasta oo Soomaaliya isku hadlay karo qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah waa dib u heshiisiin waxaan aaminsanaa dib u heshiisiintu inay xiriir la leedahay dhinacyo kala duwan ee ugu horreysa amniga siyaasadda arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha waxaan la soconaa dalkeennu muddo dheer wuxuu ku jiray dagaallo sokeeye mana dhicin muddooyinkii lasoo dhaafay dib u heshiisiin gaarta heerka ugu hooseeya tuulo iyo degmo taas oo aan aaminsannahay inay dhacdo inay lagama maarmaan tahay qodobka saddexaad waa garsoorka waxaan wada ognahay arrimaha garsoorka dalka ka jira inuu aada u habacsan yahay ku kooban yahay magaalada muqdisho ama caasimadaha shacabka soomaaliyeedna maanta dhammaantood ay filayaan garsoor cadaaladda oo soo gaara meel walba ma gaara meel walbaba si taas loo sameeyo waxay qaadi doontaa xukuumadeedu tillaabo ku haboon arrintaas oo ugu horreysa diyaarinta sharciga garsoorka qodobka afaraad waa dhammaystirka dastuurka ummad waxa ay heshiis ku tahay oo ku wada shaqeyso waa dastuur waa waxa u dhexeeya waxaa muujinaya mashaakilka ay mucaalajeynayso ama mashaakilka ay xallinaysana waxay ka muuqdaan dastuurkeeda waxaan wada ognahay waxaan qaadanay nidaam federaal ah weli lama hayo shuruucdii u adeegaysay nidaamka dastuurka nidaamka aan qaadanay ee federaalka ah sharciyadu u adeegaya weli lama sameynay sidaan wada ognahay Soomaaliya waxay ka mid tahay waqtigan la joogo dalalka ugu faqirsan adduunka taas ma aha inaysan lahayn resources laakiin waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed oo dhaqaale oo kor loogu soo qaadayo arrimaha dhaqaale xukuumaddaydu insha allahu tabaaraka wa tacaala haddii ay doorataan waxay wax aad uga qaban doontaa arrimaha horumarinta dhaqaale sida xoojinta wax soo saarka arrinta horumarinta dhaqaalaha waxaa ku xiga caafimaadka oo aan aaminsanahay inuu yahay arrin aad iyo aada muhiim u ah waxaan la wada soconaa caafimaadka dalkeennu maanta meesha uu marayo oo runtii aada iyo aada u liidata xukuumaddaydu waxay ihtimaam badan ama dadaal badan ku bixi doontaa kor u qaadidda caafimaadka waxaa iigu xiga arrinta waxbarashada oo iyaduna ahamiyad weyn leh waxaan wada ognahay dal kasta wuxuu horumar sameeyaa inta uu ku dadaalo waxbarashadiisa xukuumaddaydu waxay hirgeli doontaa dugsiyo cusub oo la dhiso
كوي هراء دبلوها جاجيو وحي دياري دونتا وحبرشو العقلانة كارهان دكسيادة هوسة دكسيادة دحاء إلى دكسيادة سرع سيدا سوكلا وحا أيضانا غضب مهيم نوعا إلى علينة حقوق دا آذانا وحان لسو عنا كتومشادة حقوق دا آذانا دل كأن ميش إيقارتي وحي كرو قادي دونتا حكومة ديدو إلى علينة حقوق دا آذانا غضب كاللحاد وسياسة دارمها الدبادة دولة دايدو حي دياري دونتا سياسة أريمة الدبادات أو أساس ونغطا سياسة أريمة الدبادات أو دحد حاد نمكو أساسا إسلامار كاسنا كوه قامسة دالكا إلا سوعلي حرية ديسة يمدن مديسة سيبو حدا إنا نهاي مسؤول أسو ديار قروبي حل كاس أدك أدوذ أكتهين إنو قادو إسلامار كاسنا رجاكا قبا إنو هلو كالسوني دينا يعودكينا كنا شقاي دونا إن أو مدى شعب كصوماليات إن أو كوه قاميو دل كان حرمر إيا هنان هفن أو كان شعب كصوماليات إن لسوء ليو سمع ديسة واتهاي داو ديال مدحويني يخورة دولة دي كميلقار كأهيد صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد أو بارلمان كمانت كهور هاللي يسلمر كان كعود صنعي إن عدكو دا أي سيان سي أو نغضو madaxweyne ha xiga ee Soomaaliya isla markaana waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu ku qaatay xilliyadii uu ka maqnaa xilka oo uu doonayo inuu saxo waxyaabaha ka qaldamay intii uu madaxweynaha ahaa waxyaabo kale balan qaad aad u badan oo amniga ugu muhiimsan yahayna waxa uu horjeediyay baarlamaanka isla markaana dad badan ayaa waxa ay filayeen in Sheikh Sharif qodobadan oo kale uu jeedi doono een aqoonyahan qalimow een maxaa sida Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo qodobadiisa maanta Sheikh Sharif waa madaxweyne hore Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan ee kulli toban shacabka Soomaaliyeed la bari maayo xilbanaadana hadda waa nimay yaqaanaan marka intooda badan way la soo shaqeeyeen oo badan cusubna ku jira marka hadii ay u gartaan afar waatakaasi inuu yahay qofka ugu roon waa hawl iyaga maareeyay subaysa laakiin ma dhahayna hebel fiican iyo hebel sidaan ahaay laakiin marka qodobadooda loo fiiriyo waxyaabaha ku sabaanada xilka saaran waa inay qof walba hadlay dhageystaan qiimeeyaan in qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan markana u laabto halo salaam alaykum alaykum salaam wa rahmatullah walaal ku soo dhawow barnaamijka magacaaga meesha naga soo waayso walaal waa ku dhawaa waa ku dhawaa haye magacaaga meesha naga soo waayso ayaan joogaa walaal waxa weeye madaxda meesha fadhiisa caawa qormada maqalba wax ka hadlaya ciidamada qoliyaha dariskeena maxaa la soo indhatirayaa oo maxay ahayto Soomaalida ay maalin walba baabiinayaan loogu dulhayaa ma la isweydiin marka yaa islaadahay qodobada markaa dhigaysatay musharaxaasi hadii adoo shacab ah oo aad codaynayd codkaaga waa siinayaa إلا أنت أبدا أبدا أود قلي أنا وحوي أركب على وحو علم غير ما سمعين كرو لكن وحن جعل على هاي نروح عن قائمة وطن هين أو وطن كأندم بكجلين حتى أنا عن ما ركت ضبقين وبستاء بنينين أو داعد أو دين تنرد كل إلهي يغنى إن لو تيجو طبعا لذا وح يكون مع ماذا حال نك كعيلة هاي كفدي ما كعده نبان كم هي هاي تو نود درسك أو ضد كنجي يضل كنجي وبابي أي أو نكلا غيبي من مركا نجا قبط لنا كابو أيام هدي أو إلك قبطوا أيام ضنين أي أيام تاجير إلى هاي مدرت هذا هو ما سنت هاي فكر كذا وان كذا ما هذا علينا هنا إن أقويها القليم هو نكو وجود بدونا قد بدي حكتا إن أو نقد أنت إن مدحوينها إن حسن الشيخ محمود مشرح حسن الشيخ محمود أو كم إذا مشرحين تمان تورت في البرلمانك يا واحد إن شاء الله هاي إن قبل مركات في رسو هذا الشيخ شريف أو كله وحيالها بلنقات كيساء إن هوري وحا أصول نقضي مدحوينة هذا ولا بس هو يقول إشتي مركلة أيوه هذا الدنيا إنه مدحوينة نقضه إن مثلا لو واحد بدن أيوه كان قبل ذلك مركات في رسيد حلو كان ميها شخص يقول أبا هنا ما دام أقول بدن يقول لي ومعانت الشريف ومعانت أب يعني فوكس على أو أب قد بدي سوق بديين وكهذا اسمها حيانك
نسبح عين كم حياة وحياة وحياة كم تهاي وما تقدر بعد هذا درس كل اللي هو وين راح تجوا وحياة بحنا وحياة بحنا بتلك وهم أريد عيدا بستر هسمع ودودها مكوي على مركا حاجة عيدا كأيوه حب ساري بلغتك تلفونك أيان سيني يا إن تشاينيز كيس هلا السلام عليكم هلو وحن جعلهاي إنه سنقف كاسي إن نرسعون أما وقتك أو كعلى ذي سينهاي برسو حن جعلهاي إن إديسو قد بي مركان ميد كم ميد قد بوين كي إن مانتا برلمان كا سوماليا مشرحين تو إكتور تشيدين ومشرحة أهلنا مدحوينها إميكا هاي حلكا مدحوين حسن شيخ محمود قد بدي أو مانتا كتشيدي قولها برلمان كورتو دي سلام سيد ببلو قد يسو دقارها الدلكا وحن نقابلناي hawlaha soo socda ay ka mid yihiin koob dejinta sharciyada la xiriira horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda dalka ku dhaqanka miisaaniyad qoondeysan ee baarlamaanku ansixiyay dejinteeda iyo xisaab xirkeeda intaba saddex dhismaha hay'adaha maaliyadeed ee dawladda sida wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe xisaabiyaha guud iyo antidhowrka guud afar xoojinta xiriirka hay'adaha dhaqaalaha adduunka sida bangiga adduunka bangiga horumarinta afrika bangiga horumarinta islaamka sanduuqa lacagta adduunka iyo kuwo kale badan shan dhaqangelinta halbeegyada caalamiga ah ee lagu qiyaaso kobaca dhaqaale si soomaaliya ula jaanqaado nidaamka dhaqaale ee dunida oo aynu ka harnay dhammaadkii sideetimaadkii sideetameeyadii ee qarnigii hore lix xoojinta xiriirka ganacsi ee dalalka aan dariska nahay dhiirigelinta wax soo saarka dhoofinta xoolaha joojinta dhoofinta dhuxusha dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah toddobo sahminta macdanta iyo shidaalka dalka iyo diyaarinta heshiisyo qodidda shidaalka ee heer gabagaba ah maraya maanta siddeed dejinta qorshaha horumarinta qaranka ee 2017-2019 xoojinta xiriirka caalamiga ah mudanayaal imar weyn soomaaliya waxay ka go'nayd xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah in ku dhow 30 sano muddadii 4 sano ahayd waxaa noo qabsoomay kow soo celinta aqoonsiga dowladnimo ee dalkeenna soomaaliya labo ka guddoomidda waraaqaha aqoonsiga 50 safiir oo dunida ah oo loo soo magacaabay soomaaliya kuwaas oo dalka ka furtay safaarado iyo qunsuliyado saddex dib u furidda safaaradaha soomaaliya ay ku leedahay dunida waxaa maanta inoo furan 40 safaaradood oo inoo matala 100 dal oo aan saaxiibannahay oo dunida ka tirsan afar dib u soo celinta dowrkii soomaaliya ay ku lahayd hay-adaha caalamiga ah ee ay xubinta ka tahay sida qaramada midoobay midowga afrika jaamacadda carabta ururka iskaashiga islaamka ururka igaad soomaaliya waxay cod lagu xisaabtan ku leedahay dhammaan ururadaas dejinta siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan iskaashi diris wanaag iyo isxaq dhowr adkaynta midnimada dalka mudanayaal iyo marwooyin burburkii dagaaladii sokeeye waxaa ka dhashay dhaawac gaaray midnimadeenna kadib markii ay gobollada qaar ku dhawaaqeen gooni isutaag 1919-kii si loo soo celiyo midnimada waxaanu qaadnay tallaabooyinka soo socda kow in garaawshiyo loo sameeyo godobta ay tirsanayaan walaalaheenna soomaaliyeed ee ku nool somalilan in jidka loo maraayo soo celinta midnimada uu noqdo mid ku yimaada wadahadal garaawshiyo iyo is-afgarad saddex in wax kasta oo ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanada waqooyiga soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada loo fududeeyo lagalana qayb qaato afar in loo muujiyo garab istaag dhab ah markay dhacaan xaaladaha gurmadka u baahan shan in la sii wado wadahadallada oo aanay ku ekaan dhanka siyaasadda ee loo ballaariyo dhinacyada dhaqanka iyo bulshada lix in la joogteeyo xiriirka guud iyo midka gaar ee aanu la leenahay hoggaamiyaasha siyaasadeed kuwa dhaqan iyo kuwa bulsho ee dhammaan gobollada Soomaaliland toddobo in fursadaha waxbarashada hoggaaminta dowladda howlwadeennada iyo shaqaalaheedaba
si xoogan looga qayb geliyo dadka ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland. Sideed in loo fududeeyo wixii dokumenti ah ee sahlaya safarada ganacsiga iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadaas. Sagaal, in si buuxda looga qayb geliyo hannaanka doorasho ee dalka ka dhacaya. Waxaanan ku faraxsannahay inay maanta golayaasheenna ku soo biireen dhalinyaro hana qaaday burburkii dalka kadib iyo kuwa dhowaan xilal ka hayay maamulka Soomaaliland intaba. Toban, dhiirigelinta dib u heshiisiinta khilaafaadka beelaha ee ka dhaca deegaanadaas. Waa tahay daawadayaal musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka ka hor jeedinayay khudbadiisa ku aadan waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada iyo weli waxyaabaha uu soo qabtay, isla markaana baarlamaanka ka codsanayay inay codkooda siiyaan ayuu ahaa khudbadii uu maanta ka jeeday waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo kasoo qaadanay. Aqoonyahan Qalimow, waad aragtaa musharaxiinta way wada hadleen qeybo badan oo kamid waxyaaba badan ay soo bandhigeen. Sidee u aragtaa hadda khudbadan ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha uu ka hadlay in ka badan 40 safaaradood oo dhowr boqol wadan in ka badan ka howlgasha oo macnaha matasho ayuu sheegay inay sameeyeen ama ay fureen inta uu xilka hayay waxyaaba kale oo ballanqaadan uu sameeyey? Sidee u aragtaa arrintaas? Walaahi waa khudbadaha lasoo qurxiyey qof walba soo diyaarsaday mid ka mid ah. Fokuskiisana waxa ahaa in nimanka hor fadhiya ee xildhibaanada uu ku qanciyo hadday u gartaan in ay 4 sano kala siiyaan ilaa iyaga naga wakiila. Waxaan leenahay soo dhow maashan waa isku qor isu dhiib nimaba in gaarsiin doonaa. Hadday u guraahdaan sii dhamaystirna waa sidii uu asay ka codsaday. Hadday qof kale u gartaan, laakiin waxaan caawa doonayaa in qaybaheenan hadda ugu dambeeya aan rogaa nimanka walaalaheena xildhibaanada ah ee meesha fadhiya. Maanta markaan daawanayay khudbadooyinka markay socdeen, waxaan rabaa inaan feedback siiyo waxyaaba oo aan ku arkay oo aan isleeyahay bal kuwa dambe labada maalmood oo dambe yaanan sidaasi ay dhaceen soo socota waxaad arkaysaa niman xildhibaana oo qofkii uu qubaynaya khudbad soo diyaarsaday wadan dhan rabaa inuu qabto oo madax u noqdo ee dadaal badan soo bixiyey ee weliba xitaa lacagtii fiiga iska soo bixiyey oo haddana dadkii uu rabay inuu cod ka raadsado attention siinayo inuu qaarkood aad moodeen mobile phone isaga mashquulsan yihiin, qaar ay iska taagan yihiin, qaar ay attention ba siinaynin. Waxay ku beeraysaa xogaa inaan la dhegeysanayn, laakiin waxay kaloo keenaysaa oo kale qofka laftigiisa xildhibaanka inuu judgment fiican qaadan waa go'aan sax, ilaan qofkii khudbadihiisii oo dhan ma dhegeysan. Marka xoogaa muuqaalka shacabka ay siinaysa xataa waxay tahay xildhibaanada meesha fadhiya inay kala xoogaa aysan khudbadihii la socon, insha Allah la socon ba in badan ka mid ah. Marka waxayna wakiil u yihiin intaa 3 million oo Soomaali ah, waa masiirkii Soomaali meesha lagu gaaray waa 24 qofood oo soo hartay qaar badan oo ka mid ah. Marka xoogaa bal inay siiyaan markaas qaybo ka mid ah markii musharaxiintu waxyaaba kale ay sheegaan oo kale. Shacabku qofku wuxuu sabciyaaba markuu arrinta socota la socdo. Qaar waxaa jiraba shacabka wuxuu u dhacay xitaa aanan ogeyn, waa ogaayay in kaamerooyin wada live inay dhac walba uga xiran yihiin oo shacabka daawanayaan ay arkayaan qaybta iska madadaalaysa, qaybtan dhegeysan inay qofku iska socday qofka attention siin. Marka xoogaa in waxyaaba loo baahan yahay in dib loo soo dhowro oo qofkana la qiimeeyo hadlaya, shacabkana la tuso in maaragtay ay yihiin dad u diyaara inay dhegeystaan dadka waxay leeyihiin si ay ugu soo saaraan qofka sax ah, right person. Markaad fiirisay marka khudbooyinkii iyo hadda qaabkan musharaxiinta u hadleen, musharaxiin badan waxay soo bandhigeen waxqabadkooda, kuwo kale way noo dhiman yihiin oo maalmaha soo socda ayaan filaynaa in 2 maalmood midba ay 8 musharax ay hadli doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, oo weliba mid ka mid a ama 9 ay noqon doonto sidaan filayay, sababtoo ah hal musharax oo weli aan baarlamaanka hor imaano lagu waday maanta inuu yimaado ayaa jira. Marka sidee kuula muuqataa arintan? Maxaad isleedahay maxaa la fila karaa doorashadii? Waa 8 bisha hoosta nooga jirtaa. Xildhibaanada Soomaaliya ma waxaa inoqon doonaan kuwa hadda go-aanka khudbooyinkan iyo waxyaabaha la jeedinayo ku qaata, mise waxaad isleedahay waxaa jira sidii laisku xamanayay xildhibaano horay codkooduba la ogyahay meesha uu sii jiro? Waa la isku dhex jiraa, laakiin annaga waxaan codsanayna waxay tahay in qof walbaaba lagu qiimeeyo kartidiisa iyo balaanka qorshaha uu wato doonaya inuu wadankani ku badbaadiyo.
لكن أنا أقول لك أن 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 أنا أقول أن أنا أقول لك أن أنا إن التاقي ميان أولي لغيستان قفك وحي أوليها سيقو أن سحو قاطع مركا وحان دي لها كوكي ميان قفك كرتيني سيداد نمديسي كوكرا قطبوينك كراو سوصو عدنا وحان رجينينا إن سيدا سوكرا إن كوكوسو قد بنا هدي إلها إلها دو سيدا ينوغوسو ارتقشو إن داو ديال إن وحان جعل هاي وقدن باينتي إن آن أمد الصومالي إن لو داقنو إن أرنتي بدا صوماليا أو مانتا إن محكمدو أي حكونتي إن قوان كاسي أي قادي دونتو إسلام أركان أرنتا الشرعية ديدا أي قلي دونتو إن أي نغطو ميد محكمة دو أي قشو تاسو أه وحيابيه دادك الصوماليات إي اللو يرينتي يوليبا أقويها ندا إي دادك متلي الصومالية أي هايت إن أي كدو دان قضب كاسي أو لديه كارو وحا قوليستي لنعي الصومالية أو كو قوليستي إن أي محكمة دو قشو دولكان إي بدل إسكو هايستا إي أه dulq badeedka ay Soomaaliya leedahay isla markaana dawladda Kenya ay sheegtay in ay ayadu leedahay isla markaana maxkamaddu ay ogolaatay in maxkamaddu go'aankaasi ay qaadato oo maxkamaddu ay noqoto mid kala saareysa Soomaaliya iyo Kenya guushuna waxa ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya dacwadoodu ay gasho maxkamadda in go'aankaasi oo ah midkii ay doonayeen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aqooyahan qarimow arintaas waa guul weyn oo dhinaca Soomaaliya u soo hoyatay sida islaadahay shacabka Soomaaliyeed way kaga faa'iideysan karaan maxaa se loo baahan yahay oo tilaabada xigta ay noqonaysa maadaama maxkamaddu ay tiri hadda in maxkamadda ayaa go'aanka lagu gaaraya oo ma noqonaysa mid labada dal ay ka wada hadlaan تو اقول وينو اللي قاري انا انتي ما انت وطلابة دي قوريسين سيد داد وينها انا اقول بيام انو قابكا لان وقت هاي دعوة دي ليسكو هيز دي دادك قاربان او فهمسين ان ما انتو اي تاكا مردم دايستو بدل لكالا قادان اي مركز سيان اقول بيام انو سيبا استيج كما انت لقيت قبي يميت كلو قد بدونو ايو حرب حقا انا شرح يراكا بحي استيج كما انت لقيت قبي انا قوليسين انا او كفرحسان او مدو صومال بي كفرحسين وحي تاي ان هرتك يعني دي بلدي كي يدي دنيت إن محكمة ضبع أي كشوه دعوة دان وأنا أقول لي سنة وهاي دعوة دان جي سنة إن هاي إن المحكمة ضبع أي قاعدة دعوة دان كيس كان ترى وحي السبب وقول لي سي ورقتي هشيس كي من برند بف أندرستاندين كي ده مريض دولة دي كوبل جارك هاي أي سبب وقول لي جنيس مرك ما أنتوا حلا جبت بي أوش أو يعني أنا أقول فرح سنة هاي إن kiya case kay ku doodayso aha anaga dibadda ku dhameysanayna iyadoo rabtay inay dibadda ku nagu masmaasuqdo ilaan iyagu ka faa'iideysanaysa tabardarada ma haysta hadda in dibadda nagu hayso ay siyaasiinteena waxay kala dabarto iyo waxay kala laaluushtaba aad in sida ku dhameysato ay badda ku saa ku haysto laakiin marka maanta maxkamaddu waxay ogolaatay in case kaas aanu maxkamaddu gasho maxkamaddu natiijada aan ka leenahay way ka badan tahay maanta inaan ku guuleysano waayo sharciga bada sidii sabab xuduudaha wuxuu ku base kare ama uu ka qaataa calaamadeeda dhulka dhulkana sida Soomaaliya ay calaamada sida u jiidan tahay hadii loo jiido waa sida caarabna waana sida sharciga badda ah ee lagu kala qaado laba dowladood haday isku ku murmaan waa dowlado badan asal lagu sameeyo baanama iyo kuwa kale isku bay adigu waa sharci jira waana isbedelin marka kan waxaan aaminsanahay ba ki maanta inuu ka fudud yahay laana waxaan ku doodeynaa xaq ah in xuduudda badda lagu saleeyo calaamada ka imaanaysa bad ee dhulka ee sida loo jiido waa qaabkan u rabno insha Allah waxaan rajaynayaa waqtigu waxaan baleed gaar u dareeyaa muna الشرماني او اهتي هوغانكا تيم كا سومااليدا اي لويرادا iyo dhimanka dawladda ka socday marka waxaan leeyahay waa xaliyay gabadh maaraysay mudan baal dahaba in ka gali doonto taariikhda Soomaaliya aad ayaad u mahadsantahay aqooyahan qarimow oo caawa barnaamijka marti inoogu ahaa isla markaana barnaamijka xogaa nala falanqeynayay
daawadayaal barnaamijka waqtiga u nahay awgees inta ayan ku soo gabagabeynaya in barnaamijka waxa igala qayb qaadanayay maxamed nuur qalimow oo ah aqoonyaha Soomaaliyeed kuna nool magaalada London waxa dhinaca farsamada ka waday maxamed maali aniga maxamed cabdisalaadna way idana socodsiinay intan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhamaanteen waxa idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.